بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انت وعنا وناكسن داود يا شقيمها قدر انت يا قايها نقمدان ميل كستو دافع عالم كي دلك قدي سبا داود يلنا قلت شان قادي سان وحند الليل نهاي رمضان مبارك هل كني وحرون تا تلفزيون كعالم ميقاي ستار تي في مقالة برعو وحل سو قاري داود يل امين تا اداوين شرتين وركا تلفزيون كستار وحنو ديارين دولة سعوتيو انيقو خالد احمد محمد خالد بكيليه qodobada wararkayga ugu doorka rool leh ee aad daawan doontaan waxa kamid ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah uga qaaday 14 kiis oo cusub oo xanuunka coronavirus ah kuwaas oo laga helay bukaanada gudaha Soomaaliland guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirta dalka ayaa waxay fariin wadajir ah u wacyigelinayaan dadka bulshada kala duwan ee Soomaaliland oo ku aaddan xanuunka coronavirus. Aqil Sayid Aqil Qalin oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka ka soo yeeray mid ka mid ah madax dhaqameedka gobolkaasi Awdal. daawadayaal qodobada wararka kale ee telefishinka Star aan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Burundi ayaa waxay amar degdeg ah ku bixisay in wakiilka hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO uu si degdeg ah uga baxo gudaha dalkaasi. Diyaaradda dagaal ayaa waxay duqay ka geysteen qaybo ka mid ah gobollada jubbada dhexe ee dalka Soomaaliya. dowladda suudaan waxa ay ka biiriday hadal ka soo jeeday dalka Itoobiya kaas oo ku aadan biyaha umranku ka taagan yahay ee wabiga Niil. Dowladiyaal kuwaas oo qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka Star TV aad daawan doonta waxaan idin haynaa wararkaas iyo sidoo kale warar kale oo faahfaahsan balse intaynan ugu dhegin waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.